oo gabadheeda aysa ma hayi karteen ila dhal adinkaa dhilaa oo dhilana adinkaa aan ma sineysti ma sharmuteysti naay badan waxa jirto jirkooda ka kanacsadaan hooyeyla aanta adduunyadu hubaashi haliska ma baxdeenu adduunma heleeno dadku ma hayaamin dayaxeega joogo ya hooyo waa cajiib hooyo waa cajiib hooyo waa cajiib waa Mrs. Wall iyo hooyadeed oo afka furatay ma maqal jirtid hooyo gabadheed haddaad wax ka sheegtid ogow tan kuu dambaysa baallaha la iska rifayaabay tiri way salaamu alaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu asxaabta sharafta leh waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhiganaysaanna waa bartiinnii waa barteennii waa barti aynu ku kulmi jirnay waa la kaamili baro aad iyo aad ba umahadsantihin walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhowaada ku soo dhowaada meel laydinka jecelyahay si sheergareeya barnaamijka asxaabta la wadaaga gacmaha nuuxnuuxiyo commentigu waa dhankiina falanqaynta aadna ogtihiin gabar hooyadeed inaan dhinaceeda laga mari karin waa ifiirinaysaa mana sheergareyn baalka mana saarin likena ma saarin ma garanaysaa subscribe ka saar gamboleelkuna kuma furno wakaa marta kaa madow weeyo dhagaale dhagsi qaybta korasitago sii furo intaa kadib halkan waxaan ku hayaa Mrs. Wall iyo hooyadeed marar badan baynu ka hadalnay siyaabo kala duwan baynu uga hadalnay laakiin markan hooyo macaan baa la fadhida hooyo gabadheedii la fadhida qiimo iyo sharaf ayay mar walba leedahay mar walba gabar soomaaliyeed qiimo iyo sharaf bay leedahay laakiin gabar hooyadeed la sii joogtana hooyoy macaan maamoydibaad iga soo martee miisan xaqa lama magi karee cajiib waa heestii hooyoy macaan bal hooyoy macaan iyasa ila tegine aynu wax yar bal wax yar halkan ila eega riya ilaahay iyo madisiyo qof kaftantaba maba ambe maba kaftamaysabe hooyadeed waxay ku leedahay al ilaahay aabba ka dhiga aabbe hadduu ahaan lahaa ma eegteen xataa qusoco anugta yar baa caayisa mugta hooy gabadhaan naga ceshano kulaa gabadhaan naga ceshano hooyada ma ogtahay nin walba waxay soomaalida ku mahmahdaa nin walba ninkiisu waa u halmareera hooy gabadha galmudug quruxda u qaaday ka waran kulaha markaas waxay ku leedahay adiga miyaa maamado adiga miyaa hooyo qofka dadka ugu dahabsan waa ilmaheeda kan ugu fiican ka ugu caqliga badan ka ugu quruxda badan cajiib hooyo oo gabadheeda aysa ma hayi karteen ila dhal adinkaa dhilaa ma sharmuteysti naay badan waxaa jirto jirkooda ka kanacsadaan hooyo weeye waxa dhibay gabadheeda social media ay joogtaa waxaa laga yaabaa hooyadooda inay tahay macalimiintii hore soomaaliga inay intaa commenti ay akhriyeyso iyo waxa iyo dad intaa caaya aragtay madaxa xanuunaya mowt ka xanaaqsantah gabadhayda bay leedahay hayga dhihinin hayga dhihinina balaaya idinku dhacday camal ciil baa ka haya haye hooyo ku socod shaqaysanayso oo sharaf leh wiliyale umasoo sheegin meeqa naag oo
TikTok لكينا عايكون إنه حن إسكو سوبنا عايسة سه أنا أقف نينك هوري أكل تكنا مياني بل نينك لا نوش شو منا عندك شو منا إكينا بقص ما بيه ليسين أنا أقسمهن سومرك على أقنتني أنا دليل عايز ولا طويك ما مدر هوا قال دليل دليل معنا مرر القلد واق قلابي كودا ما مدر هاي لكن انت انا كاكش من على القفله وارتين فيديو اسمها فيديو كماركن قالت كلمه جرتن انا قورتا نكي واي يا تمام انت سكسينه مره قالت لغلا والله كاس نكي له واي نكي عادي واي بلا رالك هل مره قالت لغلا واي ولله امامد مري اوغته امامد واو مرينا فار بك سو قبلسا كومنت كان اركا فار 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 بالي مكت الله ده سومالو جين سنه فار كرا kini kelma aragtay ama akhlaaq darada isku dhaafa oo idin waata san faanta markii la dhe oo ma haleysa hadalka hadalku xumaatay ay wadiin waxaan fiirsaday naago dhaa wajigta iska soo xireen qab jireen sharmaato sharmaato la waay adigoo toosin ilaali afra indalka ma ila shubhal ayse qararad iyo hay weerkaas way gaartay gaarana dadka ah heerkaas aan heerkan waxa tiktok sembri maamo gabadheeda way la mid tahay sembri maamada macnaha gabadheeda way la macatay haddii tiraal hooyo gabadhii waa lay soo maagay garab aduubanaysa midii dhinaca ka qaadanaysa iige iige or maanday ama ka gardarnay maanday maxaa jira male hadda gabdhii soo caayay iyada tan waaba ilowsan tahayba maamadu laakiin ma ilaawin xarash weyn bay u haysa xarash weyn bay u haysa xarash weyn ajeeb ku jira ramadaanka afurtay ilaa ay ramadaanka kal wiil la magaarin soo ramadaan tu ramadaan hal sano waa tiktok hal sano ma gaarin dad badan oo tiktok sanado ku jira ay ka caansan tahay runteed waa ma sha Allah dad badan ay ka caansan tahay oo tiktok wax badan ku jiray iyada laakiin hada sidee sheegayso waaye bal muqaalkan kana ugu dambeeyay miswell bal aynu fiirin iyo hooyo ku dhigan anoo laba sano jira baa lay keenay en hadaa video ugu la soo dhigay iska caadi waayay bay tiri anoo meel xaqaaya macnaha video waa la soo dhigay ay ku jirto malaha marka iska caadi way dad baa malaha maxaa soo dubtiri miya maqan iska caadi way bay tiri gurigan anoo laba sano jooga lay keenay laakiin hadal aan ka naxay bay raaxaysay oo ah hadii lay dirin laakiin waa iska tagaya en jawaab elinta ay sameeyaan faamilku daawada marka faamilada soomaalidu waa kala duwan yihiin waana kala fiican yihiin miswell iyo hooyadeed iyo gabadha yar oo walaasha bal jawaabta ay celiyaan aynu daawano waa jawaab aad muhiim u ah gabadha yar hadal damqashala bay tiri haddii la idiro laba sano aanu joogo waa qof weynada laba sano jir baan ahaa markii la ii keenay bay tiri gurigan laba sano la igu keenay laakiin haddii la idirana waa iska tagaya waxay ku jawaabaan عجيب والله واك غير هذا الكاس رنتي gurigi laga aroosayo islaam tuutir kana laga aroosaya kan macnaha illa gur gaaray sidoo isku filaanay sidoo qof isku filaatay noqotid waa joogaysa ba meesh qaad laakiin gabadha yar markii hore laba sano jiraan gurigan ku imi waa joogaya iyada anaha laakiin waxan ka gartay markii ugu horeysay gadaalay soo istaagtay gacanta isaa tirtirimoog maamadu waxay tiri waraa yaree naga la hooyo naga celi gabadha naga celi bay tiri macnaha waxaa halkaa ka muuqata maamada weeye maamada lagalama hadli karo haddii ay u aragto dhuucin xunahoo macnaha iska maaratay naa naga tagnaayaa bay dhihi lahayd
باستر دوي سي عايلاي لكن انا قال لها مركي هرتري كدبنا هوي غبداس نغي اليفيتر يدنا غداشودا بعيارسا موقال كاس وحي بسو علنا وا انت سيا ميشاس مركي هران دريمي اني ما موضوع خلاص انا مش قادر استاذ استاذ أنا هذا كنت في وقت جوار بروح من أنا جالس كان تعالي أتابعك تعالي أتابعك جوار جوار متي كل هذا ما مخشي رجعتك بعي أو جوار أنا عشناه ما يسأل هذا هذه وح في رايح كوشيا جوار جوار متي كل يا ليك أنا غبي أنا وقت وعي تنتي وقت إلا يقع عي مدة أنا هذا كنت في وقت جوار بروح من أنا جالس كان تعالي أنا حاجة وأوقرينه إيانا وأسكت عسق عندي فربي أتابعك فرمركي أتاكتي وأنا أنا قعدت أنا قبي حياتي قعدت أنا قبي لا وعي تمس وعي أرك تامتي قعدت أنا قبي حياتي هو ورايري هو ينقي عشق قبل أس هذا الكاس معنا عدد كلسوني لا بأسكو قبل ولا على ما ده وصل كورين وصل سكرين ولو أي كوين تاعي هذا أنا ده جروي بكو سكرتي قبل يديسو حافظك سكرتي ولا شو ضوي ما مثلا أدم أقبوي ما شاء الله لأجل قبل لا يرتع قبل هذا نوع النساء لكن وتعيها أذن واعية يعني وحوي صومال الحكومة مع هذا يجي إلى هيوانيه داونسن يده هو إذا لفر إذا وحيل هذا هاي ماذا حأستر ماي وخطر وي أدبي خطر وطاي كلمة داس خطر وي وح ونكسرنا معها إن جواري هو يدات عيساك تراه أوح قال له جو نكسين هاي لنعوا كعب لنعواك الدين تحقيق ذواك مارك وخطر لكن حلان هاي واه قبر ويه إن شاء الله ويسوان سنسة هل مركي هل مر ويل أي جعشة هيك عانت انت ساق وقبت يري هذا ستيتش عقاد يقو إلا هذا حنو ملاين يا كيك عانت كو قبان لها بان هلين هدي أي كيك عانت ساق وقبان لها هل مر معناها إيه هشو خلاص تشوتشي بولا هيا وحنا قدا كدا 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 أوكي أوكي مالين بو حبوكا تشريا كدي منو وين ما ينسى كبر كستو أو مركو هوري حوغا هدو مركي لقور سيدو دا داشو نمي تشعشا هيا شو ولا لسيدان واقلت سيدان ما سيدان ما لابا تشربو أرانيا نوال بو أوح أنا كبر وناكسن بعد بتاعي تحسين يدنا واحد مهم إن لو قاده أت بين مهم إنتاي تبدأنا من فهم سنين بجري لكن نقول بقى كرتلة نقول بقى رجني ولا نقول بقى معقولة نقول بقى عقلي له هدي أصلا كبهلين حال دي واضح ما إنت أصلا كسر قبيني واحد كي تجي السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام.